maleeshyada kooxda khawaariijta ee al-shabaab ayaa ku khaarijiya gobolada shabeellada hoose iyo jubbada dhexe horjoogayaal iyo maleeshyaad ka tirsan daacish kuwaas oo muddo sannada ah ku jiray xabsiyo ay dadka ku ciqaabaan khawaariijta al-shabaab khaarijinta horjoogayaashan iyo maleeshyaadkan daacish ka tirsan oo qaarkood ku jiray gacanta khawaariijta al-shabaab inka badan shan sano ayay kooxda uga jawaabaysaa xanuun ay maleeshiyaadka daacish ku gaarsiiyeen buuraha goolis dagaalo toddobaadyadii lasoo dhaafay ku dhex maray جو الشباب يداعش واسوسي كواسو هذا لو جوج بي كوحد على الشباب ورباهين تا غران كو حي هشا مقعيدا غار كميدا هور جوغي ياشا داعش كتر سنة يتوضبات كان رماتكا اي على الشباب سيكالا غارغارا وو قبل غبالادا شبه لادا هون سي يو جوباد ده وحانا كميدا هور جوغياشاس جوغي علي آدن واسل كيس هوري كتر سنة خواريش خوارشتا الشباب بسلامر كانا هوري مقدشود دقالو اي على الشباب داد بدن وغبرك عيان وغلوغ لها waxaana uu asal ahaan ka soo jeedaa degmada jilib kaas oo gacanta kooxda al-shabaab ku jiray ilaa iyo sannadkii laba kun toddoba iyo tobankii xilligaas oo daacish inuu ku biiray caddaystay horjooga anasdheera oo isaguna markiisii hore ka tirsanaa al-shabaab una qaabiilsanaa waxay ugu yeelaan jabhadda gobollada jubbooyinka kana baxay laba kun iyo lix iyo tobankii al-shabaab xilligaas u daacish ku biiray ilaa haddana u xirnaa ayaa ka mid ah horjoogayaasha ay khaarijiyeen kooxda khawaarijta ee al-shabaab kaas oo asal ahaana kasoo jeeda xeraale ee gobolka galguduud horjooga faivle oo daacish u qaabilsanaa soo dhoweynta ajaaniibta soomaaliya ah imaanaysa deegaamintooda howlgelintooda iyo la socodkooda horeyna uga tirsanaa al-shabaab balse daacish ku biiray kuna jiray gacanta al-shabaab tan iyo laba kun siddeed iyo tobankii ayaa ka mid ahaa dadka la sheegay inay al-shabaab daacishnimo u khaarijiyeen horjoogee jibriil nuur yuusuf oo markiisii hore ka mid ahaa asaasayaasha warbaahinta marin habaabinta khawaariijta al-shabaab balse markii dambe daacish ku biiray islamarkaana u xirnaa al-shabaab tan iyo laba kun toddoba iyo tobankii ayaa ka mid ah horjoogayaasha hadda lagu soo waramayo inay khaarijiyeen al-shabaab waxaana uu kasoo jeedaa deegaanka ceelbaraf ee gobolka shabeelada dhexe kasokoo horjoogayaashan la khaarijiyey inay al-shabaab u dileen ka mid a hanshiha daacish oo in muddo ah gacantooda ku jiray waxaa kale oo jira magacyada horjoogayaal soomaaliya io ajaanib isugu jira oo gacanta khawaariijta al-shabaab ku jiray kuwaas oo suurtagal ay tahay inay khaarijiyaan waxaana ka mid ah horjooge ayuub sudani oo asal ahaan ka soo jeeda dalka suudan horjooge abumaxamed maqhribi oo kasoo jeeda dalka algeriya iyo sidoo kale horjooge muscab oo soomaali ah balse haysta dhalashada dalka jarmalka tallaabadan ay khawaarijta al-shabaab ifka uga qariyeen horjoogayaashan horay iyaga uga tirsanaa markii dambese daacish ku biiray in muddo ahna gacantooda ku jire ayay uga gol leeyihiin inay maleeshyaadkooda ku ilowsiiyaan xanuunka iyo jabka khawaariijta al-shabaab ay kala qulmeen labadii toddobaadee lasoo dhaafay dagaallo labadan koox ee khawaarijta ka wada tirsan ku dhex maray dhulka buureleyda goolis iyada oo dagaaladaasina uu jab xoog leh ka soo gaaray maleeshiyada kooxda khawaariijta ah ee al-shabaab